episode waa warka duhurnimo ee calan sida media fadlan hadii aanu ku cusubtaa subscribe saarkum bayl ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo arbacaa khudbaha xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo soo fargelinaya xiisadda abgaal iyo xawaadle ee Hirshabeelle ilo wareedii lagu kulsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheikh Maxamuud sidoo kale Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo qadka telefoonka ku soo galay xalinta Hirshabeelle madaxweynayaashan oo soo fargelinaya xiisadda ka taagan Hirshabeelle saddexda madaxweyne ee hore ayaa qorsheynaya in ay ku baxaan muranka u dhaxeeya beelaha abgaal iyo xawaadle kaas oo ka dhashay dhismaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo jagada madaxweynaha oo la isku hayo sida labada ogyahay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo dalka ka maqan ayaa iminka labada madaxweyne ee ku sugan Muqdisho ay doonayaan inay si toos ah arintan u fargeliyaan beesha xawaadle ayaa doonaysa in loo daayo xilka madaxweynaha halka beesha abgaal arumaysan tahay in xilka loo siman yahay waxaana sidoo kale xiisadda qayb ka ahay dowladda federaalka oo xilka madaxweynaha la rabto Cali Guudlaawe oo ka soo jeedo beesha abgaal wararka aan helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ay kulamo gaar-gaar ah bilaabeen sidoo kalena ay moobilka kula hadleen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiinta gobolka Hiiraan madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweyne Cali Mahdi waxay isla garteen in la badbaadiyo Hirshabeellada labaad oo si dhab ahi loo galo tabashooyinka taagan waxaana arrintaasi qayb ka qaadan doona imaamka iyo ugaaska abgaal oo labaduba iminka joogaan Jowhar ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha abgaal oo la hadlay warbaahinta qaar xawaadle waxay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud Salaadiinta iyo odayaasha abgaal u sheegeen in ay tabasho qabaan dowladda Soomaaliyana ay dib ka dhexshidayso labadaani beeltaas waxay sababtay in arrintani si dhab ahi loo guda galo ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoonka lala hadlay doraad waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay siyaasiyiinta odayaasha iyo aqoonyahanada beesha xawaadle iyagoo ka hadlay tabashooyinka ay ka qabaan dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxayna soo saareen baaqyo ay ku dalbanayaan in khilaafkooda la xaliyo si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble ayaa waxa uu ku baaqay fawdada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wada Jowhar haddii ay joojin waayso baladweyne ayaa lagu dhisayaa Hirshabeelle isla markaasina baarlamaanka halkaasi laga dhisayaa ayuu ku hanjabay dhinaca kale sidee baraha bulshada Kenya looga hadal hayaa wasiirada cusub ee Soomaaliya mid ka mid ah warbaahinta Kenya ugu caansan ayaa barteeda Twitterka ay ku soo qortay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee uu habeen hore ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wasiirada ayaa guud ahaan ka kooban 70 isugu jira wasiiro ku xigeeno iyo wasiiro dowlayaal hase yeeshee qaar ka mid ah dadka Kenyaanka ahi ee fakirkooda ka dhiibtay ayaa la yaab ka muujiyay tirada wasiirada aadka u fara badan 70 xubnood oo wasiiro ahi 70-aad ayay u badan yihiin waa maxay shaqada ay qaban doonaan ayay warbixinada qaarkood isdhaafsanayeen Soomaaliya kaliya waxay u baahan tahay 32 wasiir ayaa halkaasi ay ku falanqaynayeen dadka Kenya waxay leedahay 21 wasiir oo dastuurka Kenya ee sanadkii 2010-kii ayaa dhigaya in tirada wasiirada aysan ka badnayn 22 balse dhammaan marka la isku daro waxay gaarayaan 66 wasiiro dhinaca kale Soomaaliland oo mamnuucday in dadka Soomaaliya ka socda in ay Soomaaliland u imaan karin siminaarada xukuumadda Soomaaliland ayaa mamnuucday in dad Soomaaliya ka socda Soomaaliland u tagaan ka qaybgalka siminaarada kulamada iyo shirarka sidoo kale xukuumadda ayaa ururada bulshada rayidka ahi ee laga leeyahay Soomaaliland ka mamnuucday inay ka qaybgalaan siminaarada shirarka iyo kulamada lagu qabto Soomaaliya waxaa sidoo kale la mamnuucay in Soomaaliland la keeno dad ka socda Soomaaliya si ay dalka ugaga qayb galaan siminaaro ama kulamo sidaas waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland bishii Agoosto ee sanadkan 2020-ka loona qaybiyay hay'adaha kala duwan ee Soomaaliland ku sugan qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ayaa loo qaybiyay hay'adaha kala duwan ee Soomaaliland ku sugan waxaana lagu sheegay ciddii fulin weysa in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga Soomaaliland ayaa warbixinta lagu yiri xog xasaasi ah khasaare ka dhashay qarax xalay ka dhacay isgooyska kilometer 4 isla markaasina agaasima koofi oo si dirqiya kaga badbaaday faahfaahin hor dhacay ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax gaari loogu xiray xalay oo ka dhacay agagaarka isgooyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho isla markaasina qaraxaasi si weyn looga dareemay aaga uu ka dhacay sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya qaraxaasi waxaa gaarigiisa loogu xiray agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsidaha
محمد آدن كوفي انت اللي حقيقي لو قف او مدي هاي اسكري كتير سنة الى لدى قارك هاي اقاسم كوفي اي قف شعب هاي او ودد مريي ايا كو غيري ودى قرحاسي سيدوك لو حاجر دا وعيا كالي او كتنا شي قرحا انكستو انولي تردو در رسمي سي توصل لو سوشا عين ما دام ورركاني سي هر دعي لو حيلي قرحا حالي دعي فيدكي الا طبان كهبي نمو قرحا وحا كبد بعد اقاسم هاي دا سعدال كي جنسي دا محمد آدن كوفي او غاريجي سلوغو حيري سيدو ورركو اي شيغيان قرحة ايه سيقارة وقرد عاي ودده كبحة ده اسقويسك كيلومتر فور ايه ادى دانك قرونك ديارة ده ادن عادي مقال ده مقدشو ميل آن سيدا سي اوغو فوقين هوتيل افريك سيكستوها اهاتي ورركي اوغو دنبيه فافاهين الديرادي ايها اللغة سوغيا لامها امنيغا لنا عكلا تاليسك ميليتيريغا صوماليا او شاعي ان اي لايين دقاليا هنو كترسان اوركال شباب ورّك كسوة بحاجة تلسك عيدما دا ميليتريغا صوماليا ايال لغو شاعيي ان عيدان كحوغ الدالك صوماليا دهول غال قرشي سناي كفوليين ديگان دا الشباب ايسكو ارورسان ايان اوكو يا لدوليد كدقما دا دين سوري قبل كباي تليا عيدما دا حوغ الدالك صوماليا جنرال ادوا يوسف راقة ايا ورباهين دا دولة دا وشيغي ان عيدان كا ايكو غوليستين بربورين تا قوابة دقالية حنادا كاتيرسان الشباب ايسكو ارورسان ايين وحاو شيغي تاليها ان هولغال قاسي عيدما دا ميليتيريغا كو ديلين سقالي اتوان دقالية حنو او كاتيرسان الشباب سيدو كالي نولوشا كو قبتين لباس دقالية حنو او كاتيرسان الشباب وحاونا ان تاسي كو دراي ان سيدو كالي كاقوبين الشباب لبا غاريو ادوا وين جنرال ادوا يوسف راقة ايا شيغي ان هولغال كا او كار دعاي ديگان دا qiyaastii 17 kilometer u jirta Dinsor uu yimid kadib markii ciidamada helayeen xuk ku aadan in halkaasii isku urursanayaan dagaalyahanno ka tirsan al-Shabaab ciidamada militaryga Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan xilliyada qaar ka fuliya qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya howlgalladan ayaana saraakiisha militaryga Soomaaliya goola waaweyn ka sheegteen inta badan dhinaca kale madaxweynaha Galmudug oo kormeeray xarunta loo dhisay madaxtooyada cusub ee Galmudug madaxweynaha Galmudug ayaa kormeeray xarunta loo dhisay madaxtooyada maamulkaasi Galmudug madaxweynaha maamulka Galmudug madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa kormeeray indhayn ugu tagay xarumaha loo dhisay madaxtooyada iyo afar wasaaradood oo kala ah maaliyadda qorsheynta arrimaha amniga iyo midda arrimaha gudaha madaxweynaha oo uu kormeerkaani ku wehlinaya agaasimaha madaxtooyada Cusmaan Macalin Xasan ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyay wasiirka dawladda wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Mahad Xasan Yuusuf oo ka warbixiyay mashruucan oo ay iska kaashanayaan dawladda Galmudug iyo hay'adaha SSF ayaa madaxweynuhu daah furay 10 Maarso ee sanadkan lagu jiro